badanay oo maalin maalmaha ka mid a halkan isugu nimid in aynu qaabka doorashada dalku u soconayo waxaynu isla qaadanay oo aynu ogeyn in tareenkii doorashadu uu dhaqaaqay oo maanta aynu marayno gebagabadii in lasoo saaro lixdii gobol ee dalka in gebagabadii laascaanood ugu dambaysay oo ay sii nabadgeliyaha kusoo gebagabooday. Waxaa la qaadayaa tallaabadii ugu dambaysay ee ah in lasoo kala xulo ururada kumeelgaadhka ee u tartamaya xisbinimada qaranka. Marka xukuumad ahaan siyaasadda la isla qaatay waxa weeye in doorashooyinka si mug leh oo miisaan leh oo dhaqso ah loo galo. Marka ay ka soo baxdo la siiyo shahaadada kumeelgaarka ee ururnimada in toos loo galo registration. Registration-ka marka la galana waqtigeeda oo aynu fahanno inaynu u socono inaynu doorashooyinkii registration-ka markaynu galno aynu dib boorka looga tumayo in aynu galno tartankii ururada ee xisbiyada loogu gudbila oo iyaduna waqti kooban lagu qabanayo sida laysla qaatay. Markaynu taa galno waxaynu ku xijireynaa saddex xisbi qaran ee halkaa ka soo baxaa inay doorashooyinkii madaxtooyada galaan. Qalahaan waxay hadal badani ina kaga lumay muddo laba sannadood iyo badha oo aynu ku qaban lahayn doorashooyin badan oo inoo muhiima wuxuu ina kaga lumay muran sida guddigii doorashooyinka qaranka oo laba sannadood in ka badan aynu tug of war, kanaanu rabnaa, kan ma rabno, kanaan rabnaa, kana la soo celiyo, akhiirana kuwii la diidanaa laba sannadood iyo badh dib haddana loo aqbalay. Arrintaasi waxay keentay labadaa sannadood iyo barhkaasi inay keenaan dibudhac ballaaran oo ku timid sistamkii doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu diyaar u yahay isaga iyo xukuumaddiisu in ay si hufan oo dhaqso ah ilaa doorashada madaxtooyada loo qabto oo aan kala go' lahayn dhammaan stakeholderska dalka. Waxaanu ka codsanaynaa inay tareenka dhinacooda qabsadaan oo ay doorashooyinka si hufan uga qayb qaataan. Qof kasta oo muwaadina oo reer Soomaaliyana xuquuq dastuuriya ayuu leeyahay oo macnaheedu yahay inuu waxna doorto lana doorto. Miisaaniyadda qaranka ayaanu maalintii dhaweyd golaha wasiiradu ansixiyeen waxay ku sugan tahay miisaaniyadda doorashada qaranka. Jebigeeduba